waxaa isku dayday Israa’iil inay disho iyadoo isu keentay caqligeedii iyo cududeediiba, laakiin kumaysan guulaysan. Waxa uu ka badbaaday 5 jeer oo la isku dayay in la dilo, lagama hayo wax sawira ama faahfaahin ah. Waa maskaxda ka dambeysay in la qoto godad laguna qulqulo gudaha Tel Aviv. Waxa uu geliyay xooggiisii iyo maskaxdiisiiba sidii loo horumarin lahaa guutooyinka qasaam. Muuqaalkeenna maanta waxaynu diiradda ku saarnaa waa kuwa Maxamed Adayf. Halkani waa Halgan Media, magacayguna waa Axmed Maxamed. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Asalaamu calaykum daawade. Korintiina ugali muuqaalkeenna maanta. Haddii aadan wali ka mid noqon saaxiibada ku xiran channelkan, fadlan subscribe saar, kambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusubi. Mahadsanid daawade. Waxaa lagu magacaabaa Maxamed Diab Ibraahim Almasri. Waxa uu ku magac dheer yahay Maxamed Adayf. Waxa uu ku dhashay gobolka Qasaa sanadu markay ahayd 1960-kii. Markuu yaraa, masaajiddu waxay ahayd meesha keliya ee laga heli jiray. Waxa uu aad ugu noqon jiray masaajidda kale ah, Masjidu Shaafici, Masjidu Bilaal, iyo Masjidu Raxma. Waana halka ay kaga abuurantay shakhsiyaad jecel inay dadkeeda iyo diinteeda u gargaarto. Markii uu jaamacadda dhammeeyey, waxa uu ku biiray jamacada Ikhwaan Muslimiin. Waxa uu xilligaa xoogga saari jiray gaarsiinta dacwada iyo barbaarinta jiil ku taagan sunnihii Nebiga. Kadib waxaa soo baxday Xamaas sanadu markeed 1987-dii. Waxa uu go'aansaday inuu u go'o dhanka ciidanka iyo iska caabinta gumaystaha dhulkiisa haysta. Waxa uu muddo yar gudaheed kaga soo dhex muuqday kooxda Xamaas. Waxa uu ahaa mid u dhabariyay dadkiisa, isagoo ka qaybgeli jiray dhaqdhaqaaqyada lagu caawinayo. Sidoo kale waxa uu soo booqan jiray dadka tabaalaysan ee ay gumaystuhu ka burburiyeen guryahooda, iyo kuwa gaboobay ee aan haysan waxba adeega. Sanad kadib waxaa xidhay ciidanka gumaystaha Israa’iil. Waxa uu xabsiga ku jiray 16 bilood, eediisuna waxay ahayd ka mid noqoshada ururka Xamaas. Intuu ku jiray xabsiga, waxay meel kula xidhnaayeen raggii ugu sarsareeyay ururka Xamaas sida Salax Shaxaada, ninkii aasaasay garabka hubaysan ee kooxda. Waxa uu ka baxsaday xabsiga isagoo u baxsaday daanta galbeed ee Qasa oo markaa laga aasaasay garab ka mid ururka. Waxa uu noqday ku-xigeenka guutooyinka Qasaam kadib markii la dilay ku-xigeenkii hore ee lagu magacaabi jiray Cimaad Caaqil. Waxa uu ka qayb galay howlgallo dhowr ah oo ay ka mid yihiin soo qabashada askarigii lagu magacaabi jiray Naqshun Fakistmaan iyo dirida 10 askari oo kale, kuwaasoo lagu laayay howlgallo lagu aargudayay hogaamiyihii hore Yaxya Cayaash. Sanadkii 2002-dii waxa uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya guutooyinka Qasaam kadib markii la dilay hogaamiyihii ka horeeyay. Waxaa ka yaabay sirdoonka gumaystaha waxa ay dileen hogaamiyaashii ka sarsareeyey, halka isaga awood u yeelan waayeen inay dilaan. Markii uu xilka la wareegay, waxa uu la soo dagaal tagay shax cusub oo ah tababaridda ciidan rasmi ah, horumarinta gantaalada, iyo qodidda godad toos u tegaya dhulka ay gumaystuhu haystaan, taasoo ka dhigtay lambarka 1-aad ee uu gumaystuhu baadigoob ugu jiro. Halka ay dowladda Mareykanku gelisay sanadu markii ay 2015-kii liiskeeda baaritaan, kuna sifaysay mid ka mid ah ragga ugu qatarsan. Intii uu gumaystuhu ku jiray baadigoobka dilkiisa, waxa uu ka badbaaday 7 iskuday oo kala ahaa 2001-dii, 2002-dii, 2003-dii, 2006-dii, sidoo kale 2014-kii kadib markii gantaal la beegsadeen. Gantaalkaas waxaa ku dhintay xaaskiisa iyo inan yar oo uu dhalay, halka uu isagu ka badbaaday laakiin waxaa soo gaaray dhaawac culus. Sanadan aan hadda ku jirnaa, waxa uu ka badbaaday 2 jeer iyagoo u maleeyay inuu dhintay. Kadib waxa uu soo duubay cod uu ku cariigsanayo sheegayna inuu nool yahay weli, alla dilana uu dhinto. Waxaa la ballaamay taageerayaasha uu ku leeyahay gobolka Qasa iyagoo ku qeyliyay xilliga mudaharaadka magaciisa. Waxa uu ku riday cadowgiisa argagax, waxay ka baqaan magaciisa iyo codkiisaba. Waxa uu mar walba ka yahay agtooda ruuxay ka baqaan. Maalintii la barakicinayay dadkii degnaa xaafadda Sheekh Jaraax, waxa uu soo duubay cod uu leeyahay haddaydan joojin waxaad wadaan annagana faruhu noo laabnaan maayaan. Kadib waxa uu samada Tel Aviv ku harqiyey gantaallo.
guud ahaan intaas waa muuqaalkeenii maanta. Haddii uu qancay muuqaalku, waxay ilaawin in laga saarto. Haddaan ugu cusubtay inaan nagu soo biir adoo subscribe saaraya, siina share karee si aan u helno saaxiibo wanaagsan oo sidaad oo kale ah. Mahadsanid daawade. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.